aan ka gudubnay halka soo dhankaas iyo waxaan aadnaa Jubbaland maxay u dambeeyay shalay kulankii golaha wasiirada dabcan dhacay ee madaxweyne ku xigeenka markii uu shir ku dhamaaday saxaafada la hadlay maxaa dambeeyay oo ka dhacay oo waxaan tahay Noor Jubbaland dabcan xaaladda waan ogeyn khilaafkii iyaga iyo dawladda ka dhaxay oo wali aan xal loo helin waxa kan weynaa maalmo la soo dhaafay ay jireen ciidan Jubbaland ka tirsan oo dhanka federaalka isu dhiibay waakii marka madaxweynaha ama madaxweyne ku xigeenka koobaad ee Jubbaland uu ka hadlay shalay waxaa ku dhacay magaalada Kismaayo shirkii golaha wasiirada ee Jubbaland oo uu hoggaaminayay madaxweynaha Jubbaland Ahmed Xamed Islaam waxa iyagana joogay labada madaxweyne ku xigeen ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo Luga Dheere Maxamuud Sayid Aadan marka la hadlay warbaahinta kadib markii kulanka uu soo dhamaaday wuxuuna aad uga hadlay ugu dheeraaday dhalinyaro u jeeday dawladda federaalka oo ku aadan in ciidanka Ethiopia ay adeegsanayso oo maaratay khalkhal la galiyay ciidankii Jubbaland ee joogay gedo ee soo dagaalamay ee dhulkaasi ka xoriyay Al-Shabaab sidoo hadalka u dhigay wuxuu sheegay in madaxdii qaar ka mid ah degmooyinka gobolka gedo Ethiopia la geeyay halkaasina maaratay loogu hanjabay oo maaratay in ay waxa Ethiopia iyo dawladda federaalka rabto ay raacaan halka maamulka ay ka tirsanaayeen ee Jubbaland wuxuu yiri lagu amray inay ka hor yimaadaan sidoo kale ta wasiirkii arrimaha gudaha aan ilaahay wasiirkii amniga ee Jubbaland buu sheegay oo isagana ku xidhan magaalada Muqdisho in maamuladaasi madaxo laga hadlay oo wasiirkana la sheegay in sharciga la horkeeni doono wuxuu sheegay marka in wasiirkaasi isaga dhankiisa uu ku xidhan yahay xaq darro iyo macnaha cadaalad darro Jubbaland mowqifkada ay cadeysay wuxuu marka dawladda federaalka ku eedeeyay in ciidanka Ethiopia ee deriska la Soomaaliya oo dal deriska la Soomaaliya ay u adeegsanayso in ay Soomaaliya ku dhibaateyso gaar ahaan maamulka Jubbaland oo uu sheegay in ciidankii iyo maartay madaxoodii la isaga horkeenayo waxyaabaha halkaas ka socdaan ay yihiin waxyaabaha aan loo adkeysan karin wuxuu markaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu mar walba ugu eelin jiray in dawladaha deriska ay maartay faragelin ku hayaan Soomaaliya balse hadda madaxweynaha isagu adeegsanayo ciidanka Ethiopia si uu ugu dhibaateeyo gobolka gedo ee maamulkiisa intaas maana ka soo tagno waa hadalkii shalay uu shirkii golaha wasiirada kadib madaxweyne ku xigeenka koobaad ee Jubbaland uu saxaafadda uu la wadaagay Maxamuud Sayid Aadan intaas maana ka soo tagno Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi hoggaaminaya waxay gaareen deegaanka Xelwa ee gobolka Gedo isaga iyo wafdi hoggaaminayo dabcan waxay u tageen indhaydhayn iyo xaaladda hadda jirta iyo waxyaabaha soo cusboonaaday ee ku aadanaa maartay ciidankii maalin dhaxdaas ahaa ee badxa uu ka tagay ee luuq gaari oo ka tirsan maamulka Jubbaland kuwaas oo sheegay in ciidanka dawladda federaalka ay ku biireen iyada oo dad badan ay ku eedeenayaan dawladda federaalka in faragelin ay ku haysay Jubbaland gaar ahaan gobolka Gedo oo muddooyinka u dambeeyay ay xoog saaraysay oo ay doonaysay in maartay gobolkaasi uu Jubbaland intaada kale ta maamulka ka jira uusan taabicin laakiin dawladda dhankeeda maartay ay u janjeersadaan marka arrimahaasi ba ka jira Jubbaland madaxweyne ku xigeenka koobaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan maanta waxa uu gaaray deegaanka Ceelwaaq ee gobolka Gedo wixii ka soo cusboonaadana dabcan dawadeeshan la wadaagi doonaa marka Jubbaland inahaas ayaa ka cusub aad badan maasan tahay ilkacsow inta aynaan qodobka ugu dambeeyay u galin bal daawadayaal waxaan idin la wadaageynaa muuqaalka shirkaasi jiraa'id ee uu shalay golaha wasiirada kulankoodii kadib saxaafadda u qabtay madaxweyne ku xigeenka koobaad ee Jubbaland مولانا محمود سيد آدم إدعو شوناس بسم الله الرحمن الرحيم ما أنتو خميسة أفري طوانك نوفمبر نشركي قلاء وزيرة دور قلاء كتوبلان قلاء چنده سو ها حالة دا أمنغي سياسة دا وربحين حالة دا قبل كدو قارهان ديگان ندا لوغ دولو يبلا حاوة در درقلين تا شغوين كا هي أذاها دولاد دا shirkan dood dheer iyo falanqeyn kadib goluhu waxay si guud walaac u muujiyeen xaaladaha faragelineed lagu hayo dowlad goboleedka Jubbaland oo aan sharciga bays ku lahayn kuwaasoo ka imaanayo xukuumadda federaalka iyo dowladda taageero si khaldan ay u adeegsanaysaa awoodahooda runtii waxaa diirada la saaray arrinta gobolka Gedo khaas ahaan degmooyinkaas xaaladda hadda ka cusub marka taariikhda dib ugu laabto xoreynta gobolka Gedo
gobolka gudagabi ahaan buu xaqabsaday shabaabka 2009kii markii laga reebay degmada Doolow oo saldhig u noqotay masuuliyiin heerar kala duwan ah oo ayaga naftooda ku waajibiyay horeynta gobolada Jubbooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed oo halkaas saldhig u noqotay anigana aan kamid ahaa waxaan abaabulnay dhisnay ciidamo ugu dambeyntina aan hoggaaminay waxaan u hawlgalnay horeynta goboladaas si ummadaas horumarkeedii iyo nabadeedii ay u hesho ciidamadaas oo markii dambe aan u qaybinay laba qaybood iyada oo qof iyo khiyaarkii ay tahay cidda ka mid noqonaysa xoogga dalka Soomaaliyeed aan u gudbinay xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkoodii iyo noloshoodii iyo waan ku wareejinay qaabkoodii in halkaa ay ugu timaado xuquuqda askarigu leeyahay qaybna dooratay inay ka mid noqdaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo siduu sharciga qabo dastuurka dalka Soomaaliya ay yeelanayso ciidan dhammaan u tilmaamaya dastuurka iyadoo saldhig looga dhigayo shuruucda dalku degsaneed halkaa waxaa ka howlgelayay guuto ka tirsan ciidanka daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland oo leh xuquuq mishaar qalabka iyo gaadiidkana ay iibisay dowlad goboleedka Jubbaland oo ay tahay mid uu leeyahay shacabka reer Jubbaland gabi ahaanba ciidankaas oo biometrigi la mariyay UN-ka ka rejistareysan mishaar qaato waxaa la yaab leh in saraakiil ka tirsan dowladda federaalka khaasatan kuwa nabasuguda oo adeegsanaya saraakiil dowladdan deriskan haya Ethiopia ciidamadeeda ka tirsan ay ku mashquulsan yihiin burburinta ciidanka ku dhisan sharciga muddo dheerna la soo dagaalamay shabaabka runtii intay dhimatay in aan ku xasuusanno oo caruurtoodii ay leeyihiin xaquuq inta dhaawacantay in aan ku daryeelno inta kalena leh xaquuq iyo darajooyin iyo kala sarreynta ciidanka waxaa la yaab noqotay asbuucii hore markii maamulada degmooyinka Luuq iyo Doolow iyo Balxaawa ay u magacowday dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiisha ciidankaas si sharci darro ah shir lagu geeyay gudaha Ethiopia halkaas ay kula kulmeen saraakiil ka socotay saraakiil hoose ka socotay dowladda federaalka oo heerkooda hooseeyay kadibna saraakiishii dowladda Ethiopia ay ku qasbeen wax sharciga dalka ka baxsan dowladnimadana ka baxsan oo ah arrintii wasiirkayga qaaliga ahaa oo afduubka lagu haystay in la weydiisto madax furashadaas oo ah in ciidanka ay wareejiyaan oo nabadgudu ku wareejiyaan iyo oo gacanta dowlad goboleedka Jubbaland ka wareejiyaan ciidanka iyo qalabka in ay ka hor yimaadaan sistemkii nidaamka ka tirsanayeen dowlad goboleedka Jubbaland iyadoo taa beddelkeedana wasiirkii la yiri maxkamad baa la marinayaa arrintaas oo wax la qaadan kara ahay wasiir Cabdi Xasan Cabdinuur xaq darra lagu haystaa dowlad goboleedka Jubbaland horey u gaamisay in federaalka iyo cid kastoo ku lug lahayd xariga wasiirkaas wax calaaqaad iyo mucaahado ay dhexmareenin ilaa wasiirka xurriyadiisu helo intay ku mashquulsan yihiin ciidan sharci ah mishaar qaato dowladeed ummadda Soomaalidu adeega qarankan ka mid ah maxaa u diiday inay sameeyaan ciidamo cusub inay qoraan oo deegaanadaas gacan ka geysta xoreyntooda iyo ammaankooda oo lagu qorayo shuruudaha iyo waajibaadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu qoro maxaa u diiday hindisaha ay wadaan oo deegaankaas wax ugu qabanayaan oo ah hadday tahay inay ciidamo ka abaabulaan xoogga dalka Soomaaliya leeyahay inay la wadaagaan dowlad goboleedka Jubbaland waxaa la yaab leh dowladda maanta Soomaaliya khaasatan xukuumadda inay ku mashquulsan tahay kampeyn ugu jirto in ay dadka Soomaaliyeed u adeegsato ciidamo shisheeye dadkii ayay xukumeen madaxdu ahaayeen intay sharciga iyo xeerarka meel iska dhigaan inay u adeegsadaan barashar iyo cagajugleyn
ciidamada shisheeyo oo ay ku bixinayaan dhaqaale iyo siyaasad iyo waqtiba soo lamid ma aha madaxweynaha Soomaaliya marar badan wuxuu yiraahdaa fargelin baa Soomaaliya dowladaha dir isku hayeen taa micnaheedu waxa weeye inaad adigu dalka Soomaaliya u adeegsato ciidamada shisheeyo oo aad xuquuqdooda ku bixiso dadka adiga aad xukuntay wax la qaadan kara ma beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka reer Gedo waxaan ugu dugeynaa inaynu ku khaldamin shirqoolada guracan oo lala damacsan yahay in dib deegaanadooda shabaabka lagu wareego ammaankoodii ay waayaan nidaamkoodii noloshoodina ay lunto waxaan ku hawlannahay in horumar la helo in wasiirka xorriyadiisa loo soo celiyo heer kasta iyo waqti kasta inuu qaadato dowladda Itoobiya walaalahanahay iyay ku kadsoomin shirqoolada loo dhigayo iyo ka leexanin wixii aan isku kaashanaynay oon walaalaha ku ahayn iyaan loo adeegsanin dadka dariska la ah oo deegaanka ah in xaquuqdooda lagu dulmo iyadoo aan beesha caalamka iyo dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo dariska nala ahbaan la wadaagi doono qoraal cad oo afka dowlad goboleedka Jubbaland ku hadlayo waxaan maanta aad iyo aad ugu xumaanay qaabka loola dhaqmayo dadka reer Jubbaland oo nidaamkoodii iyo dowladnimadoodii loo diidan yahay iyo qaabka la doonayo in ciidanka hambada ah oo shabaabka muddo dheer la dagaalamayay in fursada looga saaro qofka ciidamadeeda ka mid ah oo doortay inuu xoogga dalka ka mid noqdo xor buu yahay qalabku wareejinaya wuxuu leeyahay waxaan doortay inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdo mid kale oo walaalkii ayaa qalabka la siinayaa oo fursadii asiga ama meeshii uu banay soo geliyay wax walba nidaam baa loo maraa laakiin in shardi noo laga dhigay in ciidamadii la burburiyo oo shakhsiyaad naba sugidda ka socda ay noo adeegsadaan wax qaldan oo dalka dib loo celiyo oo shacabka la isku abaabulo fawdo la sameeyo kadibna uu shabaabka dib noo qabsado annagana aan isku nacno wax la aqbali kara maaha mas-uuliyadda maanta na saaranna mid aan kaga aamusi karna maahan mana aqbalayno aad iyo aad baa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa yahay aan kaga gudubno intaas maxamuud sayidaadan iyo maarta hadalkiisa waxaan aadaynaa dhankaas iyo Puntland waxaa la sheegay deegaan lagu magacaabo af urur inuu dagaal ka dhacay oo maaragtay kooxaha dowladda dagaalku haya Al-Shabaab iyo maaragtay dowladdu halkaas ku dagaalameen sidoo kale arrimihii boosaaso iyaguna taagan boosaaso nooga bilow af urur nagu soo gabagabey arinta Puntland marka xogtay ugu dambeysay magaalada boosaaso ee xarunta gobolka Bari waan ogeyd maalin weeyto in uu dagaal ka dhacay oo ciidan beeleed hubaysan ay magaalada weerar ku soo qaadeen oo qayb ka mid ah magaalada ay gudaha u galeen kadib markii halkaas uu dagaal ku dhaxmaray iyaga iyo ciidamada daraawiishta ee Puntland shalay lasaka way degeneen magaalada boosaaso wax dhibaato kama jirin warar baa sheegaya in ciidamada Puntland ka tirsan oo fara badan oo technique wata inay magaalada boosaaso ay ku wajahan yihiin dadka reer boosaaso ayaa taxaddar ka muujinaya iyaga oo dad badan ay ka cabsi qabaan in dagaal uu ka qaro halkaasii magaalada boosaaso marka xaaladda inkastoo ay degantay haddana ciidankaasi baa jira wararka qaar ay sheegayaan in ay ku wajahan yihiin magaalada boosaaso daraawiishta Puntland ka tirsan oo technique wata isimada culimada iyo dadka wax garadka ah ayaa aad u hawlanaa sida ay u dajin lahaayeen xiisada magaalada boosaaso ka soo cusboonaatay intaas marka magaalada boosaaso kaga gudubno isla gobolka Bari oo xarunta ay u tahay magaalada boosaaso gaar ahaan deegaanka afur oo dhowr jeer ay ciidamada Puntland iyo kuwa Al-Shabaab ku dagaalameen saaka marka la waxa ka dhacay dagaal ay ciidamada Puntland iyo maaragtay Al-Shabaab ay halkaas iskaga hor yimaadeen ciidamada Puntland sagaal u hadlay waxa uu sheegay in ciidanka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen saliga ciidamada Puntland ay ku lahaayeen af urur wuxuu sheegay in saddex askari laga dilay dhow kalena ay kaga dhaawacmeen halkaasi wuxuu sheegay sidoo kale in kooxii weerarka soo qaaday ay iska caabiyeen ilaa shan askarina ay ka dileen af urur dhowr jeer buu dagaal ka dhacay markii ugu horreysay ma ahan sargaalkaasi u hadlay dhanka dowladda saraakiisha halkaasi ku sugnaahaydna wuxuu sheegay in khasaaraha iyo dhinkooda soo gaaray uu aad u koobnaa ilaa saddex askari laga dilay dhowr kalena laga dhaawacay halka dhanki kale gaar ahaan Al-Shabaabna uu sheegay in ilaa shan askari ay ka dhigeen inay iska caabiyeen oo ay dib ugu celiyeen meelaha ay weerar ka soo qaadeen inahaas ay ugu dambeeyay guud ahaan Puntland meelaha kale ay iska degan yihiin wax dhahaa ma jiro khilaafkii hore kadib
gudoomiyihii baarlamaanka cusub oo keeshada la dhisay isagana hawlo badan ba horyaalo oo ku aadan in gudoomiyihii hore iyo khilaafaadkii jiray maartay uu xal iyo wada hadal uu ku dhameeyo marka adi inahaas ugu cusub butlan wixii ka dambeeyay soo kordhana dawadaasho la wadaagi doono waayay qodobka xiga ayaan u gudbaynaa ilka caso aad bad maasan tahay magaalada muqdisho waxa la sheegayaa inay ku kulmeen sheekh sharif sheekh axmed hoggaamiyaha madasha xisbiyada qaran ee dalka soomaaliya iyo waliba fahad yasiin oo ah taliye ku xigeenka hay'adda sirdoonka soomaaliya soo dhaw wa maasan tahay nuro xubta aan helnay ila hadda labada dhinac mid koodna maysan kasoo bixin oo maysan cadeynin laakiin xogtan hal waxay tilmaamaysaa in xalay hooyga uu sheekh sharif ka degay magaalada muqdisho uu ku booqday taliyaha nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yasiin kulankaasi dabcan oo saacado qaatay wuxuu soo dhamaaday baa la yiri 8 saac ee xalay waxaana looga hadlay xishadii ugu dambeeyay ee u dhaxeysay madaxweynayaashii hore iyo dawladda federaalka gaar ahaan arintii beledweyne ee diyaaradda maanka dhawayta ay ku safreen madaxweynayaashii hore iyo wafdiga ay hoggaaminayeen ee beledweyne u gaaray arrimaha fatahada warka xogtu waxay sheegaysaa in isfaham laga gaaray murankii u dhaxay madaxweynayaashii hore gaar ahaan sheekh shariif oo isagu deeyay hadalkii uu shirkiisii jiray ugu dambeeyay uu ka jeediyay halkaasii gaar ahaan magaalada muqdisho oo ahaa hadal adag dawladduna isla markiiba ay ka hadasho ay ka jawaabtay marka isfaham buu ku soo dhamaaday baa la yiri kulankaasi ay yeesheen taliyaha sirdoonka qaranka Fahad Yasiin oo taliyaha sirdoonka amniga oo taliye ku xigeenka ma awl hore taliye ahaan jiray laakiin taliye ku xigeen baa ahaan jiray laakiin taliye ku taliyaha loo dalacsiiyay oo xilki isaga hadda haya marka waa taliyaha sirdoonka iyo maartay sirdoonka qaranka Soomaaliya kulankaasi marka waxa la yiri isfaham ayuu ku soo dhamaaday waxa la isgu afgartay in la dajiyo xaaladda oo madaxweynayaashii hore xaaladii ay maartay waxyaabihii ay ka cabanayeen in maartay qaab hoose wada hadal lagu xaliyo wali labada dhinac wax war oo kasoo baxay oo ku aad arintaas ma jiro waxaana fiirin doonaa oo dabagali doonaa wixii warar arintaas ku saabsan wixii faahfaahin kasoo baxana daawadaashan la wadaagi doonaa waa hagaag daawadayaal intaasan kusoo gabagabeynayna guud ahaan barnaamijkeena xog iyo xaqiiqo SSTV iyo waliba Jigjiga cable oo noo soo ururiyay saaxiibkeen wariye Barreel Kacse anoo Noor Maxamed aan idin tanaynaa tan iyo kulanti dambe dhamaanta iyo isku duuban waxaan idin leenahay guul iyo gabadhnimo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh